والله waxay tahay tan koowaad ugu horeysa waxa weeye in sirdoonka Soomaaliya iyo dadka saameynta siyaasadda maanta Soomaaliya ku leh inay asalkoodu Al-Shabaab ay ka soo jeedaan goor dhow iyo goor dheerba taasina ay muujinayso in aqlibeedda dadka Soomaaliya dhaqan ahaan sida ay wax u qabeen in aanay maanta loo arkin even diiniyan xalay dadkaasi waa dad lagu xakamaynayo inay dhiig badan oo Soomaaliyeed daadiyeen marka in dad xabsi ku jiray oo runtii sababtu waxay doontaa ahaatay aan laakiin xabsi siyaasi aan ahayn inay xabsi ka soo baxaan wasiir ay noqdaan waxaa laga dhigayaa inay yihiin ummad halgamaa ah u ahaa maxbuus damiir sida uu arko anigu waxaan arkaa dadka Al-Shabaab ka tirsan inay argagixiso yihiin inay u shaqeeyaan xoogag ka baxsan danaha Soomaalida inay qayb ka yihiin xaligaadda Soomaaliya isagoo kaliyana maaha sirdoonka Soomaaliya taa ka buuxa sirdoonka Soomaaliya waa dadka ugu badan ee maanta baarlamaanka golaha baarlamaanka ku jira waxaana markaa waxa ay ku tusaysaa in dhibaatada Soomaaliya la sii dheeraynayo waxay ku tusaysaa iban reer galbeedka marka ay leeyihiin argagixiso iyo baan ka sii horjiray inaysan arrinkaas daacadaysan ka ahayn way igu adag tahay madaxweynaha cusub oo haddii uu shaki ka qabo in reer galbeed arrinkaas ay arrin hadal ka keen lahaayeen inuu ku dhiiran lahaa marka waxaan oo dhammi waxa ay tahay wax runtii ku tusaya talada dadka Soomaaliya in badan gacanta dadka Soomaaliyeed uguma jirto laakiin waxaa laga maamulaa meelo kale ama hab diineed ha noqoto ama hab kale ha noqoto marka runtii anigu aragtidayda taas baan ka arkaa waa nin Al-Shabaab ahaa waa nin muxuu ahaa dagaalo fara badan oo shacabka dadka Soomaaliyeed dadka caadiga ah oo mas-uul ka ahaa in la xasuuqo marka runtii isaga iyo kuwa kaleetaba ma istaahilaan taas waana nasiib darro waayahay la macaamilka wadamada ee Soomaaliya dunida inteeda kale ee la dagaalanka kooxaha gixisada ah seebay noqonaysaa de horta waan ognahay walaal heer galbeed oo walaal xukuumadihii dawladda soo maray ayaan daacad ka ahayn in dadka qolyahan Al-Shabaab laga saaro aan mabda aan wadan siyaasadeed aan ahayn in qas Soomaali si dhexgeliyaan aan ahayn Soomaali si kala fogeeyaan waad aragtaa dabtu waxa ay tahay wadanku uu kala qaybsan yahay Soomaaliya way kala qaybsan tahay arrinkaasi macno maysana waxa kala qaybinaya Al-Shabaab baa ka mid ah kamid ahayd waxaa ka mid ah hogaamada nimankan hogaamiyaasha ah ayaa ka mid ah marka arrinkaasi runtii waxay ku tusaysaa mustaqbalka fog ee Soomaaliya waxa national dialogue la yiraahdo inuu sii fog yahay uusan soo dhaweyn waa ninkani nin wax isku soo dhaweynaya maaha waa nin dhiig gacmaha ku haysta moogta macmil in akoonka Saving Account oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees Saving Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam